kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon allah u naxariistee waxaa magaalada muqdisho ku geeriyooday wasiir ka tirsan maamulka puntland oo muddooyinkan la xanuunsanayay cudurka coronavirus wararka ka imanaya magaalada hargeysana waxa ay sheegayaan tiradii ugu badnayd dadka uu soo riday cudurka coronavirus in markii ugu horreysay looga dhawaaqay halkaasi iyadoo la sheegay 530 qof in cudurkaasi minka laga helay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa deeq gaarsiiyay maxaabiis ku jirta xabsi ku yaala magaalada Baladweyne wasiirka caafimaadka maamulka Puntland ayaa xariga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyay koonfurta gobolka Sool wararkii isboortiga iyo caalamka ayaa sidoo kale warka aanu idinkugu soo gudbin doonaa qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu haynaa oo aan mar walba idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ay warbaahintu tabinayeen saacadihii ugu dambeeyey haweeney 79 sano jirta u dhalatay waddanka Shiinaha ayaa la sheegayaa in muddo 3 maalmood oo la aasay kadib la soo saaray iminkana xaaladeedu ay wanaagsan tahay sababta arrinta ay ku dhacday iyo warbaahinta Shiinaha oo si weyn uga hadashay arrintaas ayaanu qaybta dambe warka idinkugu soo gudbin doonaa